wasiirka shaqada iyo shaqaalaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Cumar ayaa kulan looga hadlayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada aqoonyahanada ah ee deegaanada maamulkaasi koonfur galbeed la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Cumar, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha koonfur galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada aqoonyahanada ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi koonfur galbeed, kuwaas oo aan hadda wax shaqo ahayn iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, sida uu sheegay. Wasaaradda waxay ballan qaaday in qofkaasi 3 bilood practic inaan meesha ku geyno, mas-uuliyaddiisana annaga aan qaadno, intii practic uu ku jirana wixii macquul ah oo nolol maalmeedkiisa ahayna inaan annaga iyo asiga iyo mataqaana meesha aan ka wada hadalno. Waa guul u soo hoyatay dadka. Wasaaraddu waxay kale ku guuleysatay dadka baahiyada gaarka ah leh. Waxaan laga yaabaa dadka qaar inayna fahmin dadka baahiyada gaarka ah leh. Waxaan ka wadnaa dadka baahiyada gaarka leh, ama loo yaqaanaa dadka aan lixdooda lixaad aan dhammayn, in ayagana mataqaana shaqaabuur aan u sameyno, oo mataqaana qof waliba oo mataqaana oo dadka baahiyada gaarka qabo aan ku qorno, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto mataqaana hodheelada, hadday noqoto shirkadaha isgaarsiinta, hadday noqoto meelaha xabaaladaha ah. Laakiin tiro cadadan iyo in mataqaana dowladda Southwest oo madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xaasan Maxamed lafta garan oo nagula dardaarmay dadka baahiyada gaarka ah qaba, in wasaaradda ay ku fiiriso il gaar ah. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax soo bartay ayaa la kulma shaqo la'aan kadib markii ay soo gabagabaystaan waxbarashadooda. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.